dowladda Iiraan ayaa sheegtay in sanduuqa madow ee kaydiya xogta duulimaadka diyaaradda aanay ku wareejin doonin shirkadda diyaaradaha samaysay, iyo sidoo kale dowladda Maraykankaba diyaaraddan oo ay ku dhinteen dhammaanba dadkii saarnaa oo ay tiradoodu gaadhaysa 76 qof oo noociyadu ahaa Boeing 737-8 ayaa ku dhacday duleedka magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan daqiiqada uun kadib markii ay duushay. Marka la eegayo shuruudda caalamka u dejisan dhanka duulimaadyada, Iiraan waxay xaq u leedahay inay hoggaamiso baadhitaanka lagu sameynayo shilka diyaaraddaasi ku dhacay, hase yeeshee shirkadda diyaaradda samaysay ayaan farsamo ahaan looga maarmi karin inay ka qayb qaadato baadhitaanka diyaaradda dhacday, maadaama dalal kooban oo caalamka ka mid ahi ay aqoon u leeyihiin baadhitaanka diyaaradda. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee Ukraine ayaa dhacday xilli ay taagnayd xiisad u dhaxaysa dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, waxayna duushay daqiiqada uun kadib markii ay Iiraan gantaala ku weerartay 2 saldhig oo Maraykanku ku leeyahay gudaha waddanka Ciraaq. Ilaa iyo hadda lama oga waxa sababay shilka diyaaradda iyo inay la xidhiidho xiisadda u dhaxaysay labada waddan. Sida caadiga ah, guddida dowladda Maraykanka u qaabilsan badqabka gaadiidka ayaa inta badan ku lug yeesha baadhitaanka caalamiga ah ee lagu sameynayo shilalka ku yimaada diyaaradaha ay samayso shirkadda Boeing, balse guddidaasi waa inay la jaanqaadaa shuruucda dalalka ku lug leh baadhitaanka, isla markaasina ay fasax ka qaataan dowladda waddanka Iiraan. War qoraala oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee taabacsan dowladda waddanka Iiraan ee Mehra ayaa lagu sheegay in madaxda hay-adda duulimaadyada rayidka ee Iiraan uu sheegay in aanay Iiraan sanduuqa madow ku wareejin doonin shirkadda samaysay diyaaradaha ee Boeing iyo sidoo kale dowladda Maraykankaba. Shilkan waxaa baadhi doona hay-adda duulimaadyada ee dalka Iiraan, balse sidoo kale dowladda Iiraanna kaalin ayay ku yeelan kartaa baadhitaankaasi, ayuu yidhi madaxa duulimaadyada ee waddanka Iiraan. Waxaana uu intaasi raaciyey in ilaa iyo hadda balse waxa uu intaasi raaciyey inaanay ilaa iyo hadda kala cadayn dalka baadhitaanka ku samayn doona waxa sababay shilka ku yimid diyaaradda, iyo sidoo kale in uu shilkanina la xidhiidha argagixiso. Shirkadda Boeing oo diyaaraddan samaysay ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato baadhitaanka lagu samaynayo diyaaradda dhacday. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa sheegay in dalkiisu uu rajaynayo inuu kaalin fiican ka qaato baadhitaanka lagu samaynayo shilka ku yimid diyaaradda. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa soo warisay in shilkan diyaaradeed ay sabab u ahayd cillad farsamo, iyagoona soo xiganaya saraakiil ka tirsan hay-adda duulimaadyada ee dalkaasi. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ka digay in la faafiyo waxaan la hubin ilaa iyo inta la samaynayo warbixin rasmi ah oo ku saabsan baadhitaankaasi. Dadka ku dhintay diyaaraddu waxay kala ahaayeen 82 qof oo u dhashay dalka Iiraan, iyo sidoo kale 83 qof oo u dhashay dalka Canada, 11 qof oo ka yimi Ukraine oo 9 ka midi ay yihiin shaqaalaha diyaaradda, 10 qof oo u dhashay dalka Sweden, 4 qof oo u dhashay waddanka Afghanistan, 3 qof oo u dhashay waddanka Britain, iyo sidoo kale 3 qof oo Jarmal ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa sheegay in dadkii ku dhintay diyaaradda 15 ka mid ah ay ahaayeen caruur. Xariir koosaar wararka muqbaahiyaha Star, Hargeysa.